حلبان يوسف حسن عبدو حلبان كدجان ككمان كون شو له هذي برشدة كودا قن حافظ إسلام مقرد نيروبي كرهان برشدة الصومالية دو سمية إسكو صباح كو تاجريان إسقان أو حلبان كو كهذا إسكو صباح عسل كو تاجري وحنا وقعد صدي برشدة الصومالية دنا سيان عد كودا دورشدة سرب رب كاي حس بيجو بليودا عيسى كوبي لا تنك بيشان أو كو بيجان مارن تجمعها وحنا وكو بريان إسوين وقايب قاتان عضين تاسي ولا ليال وحن مركلة تدين صومالي هلكم aniga idin ka codsanaya inaad siil buuxda oo la hadle aad u soo baxdan maalinta jimcaha bishan april 22-keeda weeyaan doorashada xisbiga jubli jubli baana ugu badan deegaankan haddaad la socotaan ninka jubli ku soo baxa unbaa xildhibaan idiin noqonaya ha noqdo xildhibaanka ha noqdo mca-ga labadaa qofba waxaan idinka codsanayaa inaad soo saartaan subaxnimadii salaada subaxnimo markaad ka soo baxdaan inaad isku shubtaan islii high school islii new primary school st teresa primary school maina wanjigi secondary school new airport primary school ood codkiina subaxda horeba ka ridataan si nabadgelya nabadgelyada waa la ilaalinayaa askarta iyo dowladda ayaa joogta wax dhibaato id liidiin geysanaya ma jirto waxaad u baahan tihiin id-ga ninkii isa soo qoray id unbuu baahan yahay wax kale uma baahna marka sabka hore ka soo gala waxaan idinka codsanayaa inaad garab isiisaan ood mar dambe igu soo celisaan ninka soomaaliya ee keliya taagan waa aniga marka ay soo siiya codkiina maalintaas ninka idinla dhashay eed isku afka tihiin ee had iyo jeer idin dagaalamaya maslaxadiina ka shaqaynaya meeshan hadde xildhibaannimadeeda anigu iskama lihi ma aniga iska leh yaa iska leh ma daafacanaysaan ma soo celinaysaan aad iyo aad baad u mahadsan tihiin kuna soo baxa maalintaasi cabdirashiid obsiye on cable tv nairobi